shaween Soomaali meel walba joogtaan aad baan idin salaamayaa rag iyo dumar oo daawanaya waxaan maanta nasiib wanaag leh yahay saaxiibka Cabdi Qadir Booska oo wareysi la yeeshay soo wacay oo live aan ku jirno na la daawanaya waa kay Boos Cabdi Qadir aad baan ku salaamayaa Cabdi Qadir ma laha wariyay isku bedelay waa ka qaaday shooli aan waxa uu ogol leeyahay haye adigii saaxiibkay maxamed jibootiida dhaxtaalo 24 kii saac ugu dambeeyay social media haye ku badatay haye marka adigoo maadsan sidaan wada soo nahay saaxiibkay maxamed jibooti waxa ay saaxiibay soo dhaw oo close friend ah haye waxa dhacay maxa qaldamay maxa wallahi Cabdi Qadir wareysi ilaash wax yar aan kaaga taabanayaa sheekada mana ku dheeraan karo waqtina way ugu socdaa ma fahmaysaa saaxiibkay marka habeen baa waxa jirtay anoo dhalinyaro ah oo WhatsApp ku jirno oo dad badan oo la yaqaan oo wixii proof oo hadal la loo haayo oo wax walba loo haayo oo lagu cadeyn karo laakiin waxaan diyaar u ah inaan khodob yar ka soo qaato ah waxaana qatay in wuxuu sameeyay codkiigu soo qaaday anaasa waxaan dhaxmaray waxbu ii soo diray ma ku ii soo diray ku dhahay nio waxyaalaha ay soo direys ah ii soo dirin saaxib igida taleefoon igu buuxna aan ka dhaxgalay in hadii uu ku soo diro dabcan fanaaniinta markay qol WhatsApp ah kullamaan siina ama kullan siina waa isku diraan dabcan codad iyo video iyo heesada ugu dambeeyay ama heesaha xataa marka qosol ah ama kuwa kale oo waxay ugu galayeen maxaa ku jaban adiga hadii cod ama video uu fanaanka la ku soo diro maxaa ku jaban saaxiibka wallahi qofka inaa close friend ahayd inoo heerkaas isla gaartay martaas waa inaa ogaataa number 1 aniga adiga saaxiibka ah marka hees soo saaray ama hees oo qof ii sameeyay ku leeyahay Cabdi Qadir heestan ka waran dhageyso taas waa qofka how relation close friend ah u tihiin qofka la macaamili karto waa daruntii taas ah hadda marka shooli dadka ka hadal adiga saaxiibka waa eedeen oo kaayno fanaaniinta Xamji Buuti khilaaf inta aan u soo dirin codka ka hor khilaaf ayaa jiray ma loo fasirin karaa arintaas wallahi dad badan say looyin dad badan sidaas ay dhawin laakiin tan ma taagno inoo everyday soo wacu i dhaho laan dheer ah ay laan gaaba ah iyo tan ma taagno tan kaliya soo inoo iska celi waa tan 101 dadku waxay dhawin ninkan dhor jir Allah fiidiyo soo galay walina maanan maqal isaga oo hadda qabiil ka hadlaayo wixii aad qaas isku wadaarsateen ama adinka aad iskula hadashay shakhsi ahaantiina waa gooni sax waxaan isku weydiin lahaa ha baata kale oo weyn oo aan dadka u muuqan oo labadii idii muuqato macquul ma tahay inay jirto wallahi macquul waxaan naqan kartaa hadii si loo fiiriyo ay hadii si loo fiirin labaduba way naqan kartaa inaad isku meel ka haystaan ama aad hal meel ka wada caweysaan ma wada dhicisa be se ku dhicay adiga Maxamed Jibuuti adiga garba ku dambaysaa ma wada dhicisa be se ku dhicay maxaa jiray de level ala kale leeyahay halka xishooda niyo caatinta ceeb way ani inta wareys isa wacay oo ma aratay oo waxyaalo waxa jaa oo la ansar garee kan wax la ansar garee kan ani ina arosta ina oo u soo heeso xamjuuta ila soo heesa wuliga maskaxday ma gelin inaan baarita maxamjuuta la soo heesa wuliga maskaxday ma gelin laakiin aniga yes wuliga qofka du mar ee soo qaada waa fanaan ama sharaha imaado ama tabasar ka hor imaado waa kooxda fanka ku soo biiray sax wax darajo oo sidaas aad ima muuqata sax laakiin waxa ku weydiin lahaa sax soo bandhigid videoyo asaxuma ah oo aad looga naxyo dabcan inaad adiga sameysay in qof kale uu sameeyo ma xaqiijin karo laakiin maxay saameyn ah oo kugu yeelan kartaa maadaama markaas ayad adiga shakhsi kaligiis oo nool oo iskaabula ahaatana aad tahay famil haye khatar noocee kugu tahay xas dareemisa wallahi taa jawaabteedu waxay tahay horta kow waxaa la dhahay nin raga tunto naagna gurigay fadhisaa hadaan khaldanahayna ay qabo aniga ninkii intuu geesinimadiis anoo naag la joogo facebook isoo dhigay kaas asaa daciif waay horta nin rag oo naag la tumana asaa tumanooy bay kaas waa nin rag bay oo intuu facebook soo istaagay oo video isto nin rag waa kaas laakiin anoo oo qaal wuxuu soo dhigay oo barta miya adigoo naag kale la caawinaa markaa adigoo naag kale la joog miyuu soo dhigay facebook isaga haduu soo dhigay hataa asaa sameeyay waxaas asaa sameysan karo haddu ani facebook isoo dhigano naqli jo ana khaymo iyo khataro bi iga dhigay baa aniga marka khaymo ku yeelayo booska marka adiga ani khaymo ku yeelayo waa mar aan maskaxdeeyo go'aankii soo gaaray aan dhahay you know what this is Cabdi Qadir booska way wala tumana albaashaala marka aan dhahay nin ragaa baa hayba ana like asiga meel loo raacbo ma lahab inuu magac yeesto raba qof uu soo caana live uu soo istaaga maanta dhan waa iska seena waa isyeelina isku magaalayn joogna maanta dhan wax la iska hadlooyaa ninkan wax leebaa
wax oo make a sense ma baka hadlooyba ana hadaan rabo inaan qof ataaga caadan oo ataaga ama dabcan isaga inoo ina maqlaayaan rajeynaya oo arintaas iyo fadhiixadaha iyo caayada labada rag kuma fiicin inuu joojin doono dabcan hadii aan kula kafto maadigan ku soo laabto umar sanad kasta saddex jeer ayaa ka soo muuqataa baraha bulshada marka laga soo tiro youtube kaliya facebook adigoo markaas waxan iyo qeylo ka kicinaya shacabka markaa kugu xiran ama heesahaada jacayl صح اما ها نقطه ان اتغبر لا سو هيستو اما ها نقطه ان قف كل اسكو دغنتين اما ها نقطه ان قبيل كل اسكو دغنتين ما استري اديغا وحات هاي ان ملبكا اما حواجق ميديا واديغا لا انت انا ما يلك والله هرتك بوسكا نين او انتو نين جيس نمديس او انتو مارتي قرب كو مغعيشتو وا لغا فيعان انا هيس لو لو خينه ميي ميلكستا او فري وي او جليس ميي هدارت إن سوعم بحدد والو عابنا هدارت إن اسكو ترتد والو عابنا لكن أنا جو مسكين أه إسو آذن عمر شو لهم سوعم بحاي عم قادر بوس كان عاها كسوعم بحاي وحاسو كل أنا يس شو هذا عادي معك وقرش السنين كاس ما هنا دجال كان سي ودان بحال وأركتان ما هنا ما يساس كي جوكس تان بحال وأركتان ما حد هذا عادي كورج وينت maxaa oo ninkaa markii sawac bay landheere sidoo bay landheere ah landheere ah landheere as ana waxaan leeyahay landheere ah baraydi noob inta sidiga ii geeyba aniga landheere ah meesho jooga bii geeyba aniga hal wax asoo maqlaaya hadda rag ay daawanayna u sheegaa abqadir aniga maanta ninkan the only thing oo maanta ugu faana oo geesis kaga dhigo landheere ah landheere ah ogaadeen aan ka dhashay abqadir tan khabiil ma taagno ogo tan khabiil ma taagno ani raali ahow jabuuti hadalkiisa markaa dib u raaci wuxuu leeyahay shooli wuxuu wataa haddaan kula kaftamo laysin ma haysto qof kale ku qoran gaarigiisii nal noocaas oo kale dabcan ma xaqiijin karo warwaabi amaani ba ani haddaan guri brother waaba lay amaani ba ani ninkaas wuu imaani hadduu dhowo shooli guri uu degan yahay shooli gooyo uu leeyahay bmw wataa iyo nolosha duqal asaab amaana ma naaga shalay ashukaasan jiri miya asiga weydiiba ma gabaran dheed garayn jiri miya asiga shooli guri uu degan yahay baabuur uu qabaa ma gabaran dheed garayn jiri ma uu yahay ii weydiiba rag dad isdheed garayo ma aragtay nolosha ka shakeyn kara mugta ane nin ragsi nolosha uu sheekeyna guri uu degan yahay iyo leesa male iyo waxaas maxaas ka hadlooya as what he is talking about I don't know. There is no answer for that. That does not make a sense. Wagart shooli su'aasha ku weydiina waxay tahay markale. Dad aad u meesid oo fanaaniin ah oo North America jooga oo isleedahay saaxiibka gadaal ay ka soo riixayaan. Ma jirtaa mise waa arin isaga uu ku koobay sida aaminsan tahay? Gabadha oo Cabdiholan Khabi jiray waa waxa Allah jeey Arsenal aa soo hadashay gabadhaas. Hadda kor oo afkiisa ka dhahay dirac xirna hadduu Cabdiholan Canada ka heeso. Soo marka diracaasan suwaa bas. gabar oo Cabdiholan Khabi jiray oo Toronto ku aroosay oo ay kala tageen oo Jay Arsenal lahaayo ninkaasa intuu isku dayo yahay heelo inoo keeno aniga Jay Arsenal dhigtaada fur khabiil ma khawanina raxmara ah hadiyana ku ahay dadkan Facebook ku jira oo i daawanayo ah khabiilkayga aan walaalahayga ataa oo laakiin hays dhin adey shooli aan ka dhaxgalo hey Jay Arsenal waa intan ka warhayo waa nin raga oo Toronto joogo adas nin raku yahay arintaas ka gudubna xasaasiyad kale abuuri kartaa iyo mowduuc kale waay marka fanaaniin kulli Maraykanka joogtay waa kulli reer Canada waay fanaaniin Maraykanka joogto oo atumis ma jiraan in ay ka dambeeyaan qorshahan dagaal ee labadii inay ka aasaas dadka idaawanaya waxaan leeyahay ma taqaana aniga qofkii dad dulmay aniga oo isoo marin fanaana ma maagay cidna ma maagay qof buu wuxuu yahay saas og nin walba ha noolaado noloshiisa haraacdo suu u baashaal lahaa iyo wax walba ka hadlo shooli hal arna jirto isweydiye aniga fikirkayga ninkan aad ka dhawaajisay maxamed jabuuti waxaad sheegtay inuu yahay ama ka soo jeedo inuu ibarto rawaa inuu ibarto iska raac rawaa warnin inaaga boyfriend girlfriend naxda aniga naaga meesha ma hadlo abd qadir niman raga hadlo inoo shooli waxa soo laabanayna taas waqti yar haysanay waxaad sheegtay maxamed jabuuti inuu yahay nin ogaadin ah ogaadin ma ogaadin kuwa soo diideen ogaadeen corruption marabna ay dhahan ogaadeen kuwa soo diideen arintaas shooli okay waan dhameysanayaa waxa sheegtay inuu ogaadeen yahay ogaadeen ma Ethiopian waaye ninkan hadii uu dagaalkaaga rabo
rabo ama fidnadaada rabo ama qallaasahaada uu rabo berigii adigii ogaadeenka isku kacdeen ninkan muusan ka soo muuqan baraha bulshada ama ha difaaco iyaga ama adiga ku difaaco maanta waxaad gubay life inuu soo fariist 10 jeer keenay soo lama oran karo waa kolley shooliyo adigaa geysatay waxuun tilaabaha oo ninkaas saameyn kara maseer inuu barto waa famous naqdo that's the answer inuu famous naqdo oo laga hadlo inuu famous naqdo oo dad inuu soo dhexgalo ina oo aniga khabil waxna uma geysanin aniga asa isheesano waxaan kala helnaa lehnaa laakiin aniga khabil ugu xuxinin that's all I want to tell you never asi wuxuu dhashalay shooli for tempo shooli saano fanka adiga qaada dhe adiga soo hees youtube soo gala sida daruurto duugta u baahan daruur hadii la duugo khasaara waa kaas taas u sheeg abwaanka shan sana la xiraa asna shan sana la xiraa hadii soomaali joogi lahayn sida daruurta duugta u baahan abwaanka sameyna ii sheeg baan aaday taas abwaanintii dadka heesaha ku xeelan karaan aniga waxa aqoon experience badan uma lihi dhanka fanka laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shooliyo hadda adi heestaas laftarkeeda hadda sida daruurta aan ka ayada laftarkeeda aan sii jaanqaadnay abwaanka u sameeyey waa kuma usle samee usle laxan saarta abwaanka ninkaa hees u sameeya intaas jooga maxaa ku qaada adab hadal booska ninkaas waxaad dhihi karnaa nin wax abuuran karo oo wax samaysan karo oo isaga qaadan karo waxba nin isku filan waay filan waa soba abu qadar miska hadlaan iyo okay taas aan kasoo gudubna shooli hadda right now waa kuma santa waqtiga nasiisay iyo wareysigan sax saameyn family hadda arintan ma kugu yeelataa aminay ku dhahaan dagaalka naga jooji ama arin kale kusoo cadaadis ma jiraa dhankaaga wallaahi buux ilaahay wuu ogyahay anoo ogna waa ogahay sideed u dareenta marka in maxamed jabuuti wuxuu leeyahay cumar shooli noloshiisa dhan baan garanayaa waxaan garanayaa naag mee asi maa khawi jiri us ani maa khawi jiri mikuu noloshii iska saaya maya af wixii asiga hadda unaga maqaya dabcan isna qadkaas u geli doonaa mar dhow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wuxuu leeyahay noloshiisa dhan aqaanaa oo fuul ah oo kaamil ah ma khawi jiri ma asi maa khawi jiri ana naagteeda mee as shooli su-aasha mar labaad kugu soo celinaa waxaa ku dhahay ninkan wuxuu leeyahay nolosha cumar shooli dan ayaan garanayaa qaab kasta iyo nooc walba ay tahay marka soo ma adka in aad la dagaashid shooliyo nin adagna waa tahay qof noloshaada oo kaamil ahaayo soo lama oran kara shooliyo iga leh xabaal never never abu khaadir wara usocanaa leeda soo ma hore la usocana weligay gadaal ma u laabanaay aniga intay shacabka daawanayo oo walaalahayga ay yihiin aadan wada salaamaya ragga daawanayo oo walaalahayga ah gabagabada waxaan kaa codsan lahaa tuhun amu soo baxaa mar dambe ama xilli dambe oo beri ama asbuucyada kale ah oo aad fanaaniin kale isku dhigtaan haddii uu tuhunkaas jirasay waxaa la dhahay aniga cidna ma dulmo cidna khaladka ma garo cidna khaladka ma galo dadna ma yaso qof walba ma facebook fareenkuna hadday dhahaan cumar shoole nin xun waaye wallaahi abukhaadiro wax harti banishment igu sameeyo weligii qof bin aadan mayisin weligii qof bin aadan ma waxaad gudbin always waxaa qof kasto fareena oo lahay waxay nacab ma arko wax oo dhibaateynaya ma arko dadkayga waa jeclaha aykan waa ay jecel yihiin I know that shooli su-aasha aa kuugu soo celiya mar labaad waa su-aal muhiim ah maadaama dagaalkan uu dhexeeyay laba fanaan si fiican inaga suulado maadsan waqti hal daqiiqana waanaaheysanaa dagaalkan laba fanaan u dhexeeyaa maadaama uu noqon karo sida fanka caanka uu ku yahay garabyo kale oo fanaaniina ay kusoo biri karaan dagaalkan si hadhow aysan xamaasad iyo macaani kale u yeelanin ma jira fanaan aa hadda isleedahay jabuuti ayuu garab siinaya oo maraykanka ku nool haddii uu beri soo baxadawlnabaalayaqaan cumar shuuli alla kaamiraba kama baqo ilaahay leen ka baqaa nin minnesota joogo fanaan minnesota joogo afkiisa furaya ma jiro ana hadda kuu sheegaa qof walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa hadduu fanaan usoo heeliyo ma u moodo maskaxda horta kuma jirtaba maskaxda inuu qof usoo heelinaayo qof inuu afkiis kala soo fura hataa uma moodo that's what I believe waa mahadsan tahay cumar shooli aad iyo aad a umahadsan tahay wareysigaada iyo waqtigaada qaaliga intaba adaa mudan boos daawanaya haatan beejka iyaga ku jira ugu dambeyn maxaad dagaalkan la socda maxaad ka leedahay arrinta wallahi ilaaha og see ku dhammaan doonto ilaaha og laakiin okay waxaa leedahay dagaal iska socdo oo waqti uusan dhammaan iyo waqti uu
dagaal shaanshiyada la dagaalka ana ku baray adiga ma taqaanid dagaalkan dagaal shaanshiyada la dagaal shaanshiyad ma dhamaado booska waliga abi wallahi taas xuduudka waxay u taalaa oo aad la sheegt ana ma sheegay xuduudkaas ayna raadin oo aadi aadi nooga aqbashay inaad soo fariistay studiyena bejkayga facebook ay abduqaadir boos waana maasantahay braada aadi aadi adaa mudan aad baan kuu salaamayaa shucabkayga walaalahay meesha ku jirana aad baan uu salaamay rag iyo dumar meesha ku jira daawanaya ilmaam hadalku kuma jire dadkayna daawanaya komitiga qoraya waqtigooda na siiyey laga yaabo in briis uu ka qaboobahay qaarkood shaqadooda inay ku jiraan banaanka kusoo baxeen xilligan yurub oo qaboob ah waxaan leeyahay i love you all waana maasantay fanaaniinta kula noocaan aniga iyo shool aan kulmi doonno iyo idinka oo kula maananba نبت قليو